aniga aad ilaahay u naxariistay waxaan ku xasuustaa ninkaa walaalka ihi anoo magaalada xamar ee markii dagaaladii oo iyo xaaskaygu u galay isbitaalka banaadir markaa ilmaha qalay dhiig la'aan bay noqotay dhiiggii aan u baahnaa maalinta 29kii oo cid walba markii ay isku dhaqday xaaskayga isagaa walaalnimo dhiiggii ugu shubay anna maanta ergenimadaan u imiday inaan ilaahay fardowso allah u naxariistee waxaa aas qaran loogu sameeyey xabaalaha ku yaala degaanka gorayacowl ee magaalo madaxda boorama marxuum doctor mahdi geedi qayaad oo shil baabuur ku geeriyooday shalay waxaana allah u naxariistee marxuumkaasi taariikhdiisii iyo tacsiba u diray eheladii iyo qoyskii uu ka geeriyooday allah u naxariistee mas-uuliyiin kala duwan oo heer qaran iyo heer gobolba waxaana hadalladoodii ka mid ahaa maanta waxaan joognaa askii mahdi geedi qayaad mahdi allah u naxariisto da annagu isku xaafadana waanu ahayno ciyaalaliinkii iyo axmed gori baanu isku ahayn nin wanaagsan buu ahaa oo akhlaaq iyo aqoonba leh intii isu u dambaysay ilaa 90yadii hay-adaha caalamiga unbuu shaqaynayay maanta ayay deetiisi noqotay inuu halkii aynu u wada soconnay ilaahay ku oobsado waxaanu leenahay allah u naxariisto godkiisa dhammaanteenbana si maryamana allah inaga wada siiyo mahdi geedi qayaad allah u naxariisto mahdi taariikhdiisii waa laga sheekeeyey wuxuu ahaa qof ku suntan taariikhda la sheegay ee muddana u soo shaqeeyey dadka iyo dalka iyo qarankaba waxaan uga tacsiyeynaynaa qoyskiisii iyo qarankiiba waxaan leenahay ilaahay samiriyo iimaan haka siiyo dhammaan bulshada iyo qarankaba muuminka wanaagsan waxaa lagu gartaa carabka dadka inkii aan dhex mariyey maanta dadka dhammaan kelmad wanaagsan baa ka soo baxaysay oo ah inuu ninkaasi nin ilaahay yaqaana oo laga nabadgalo oo carab wanaagsan oo dadnimo wanaagsan inuu ahaa inaa lillaahi wainaa ilaahi raajicuun naf waliba maalinteeda ayay ku haystaa waa halkan ka tacsiyeynaynaa ehelkiisii awlaaddiisii iswaajkiisii iyo dhammaan reer geedi qayaad yar iyo weynba casabadiisii ehelkii kale iyo dhammaan intii ay siqaaneenba mahdi allah u naxariisto ilaahay sabir iyo imaan ha ka siiyo shacabka somalilan asxaabtiisii intii garanaysay iyo eheladiisii iyo ubadkiisii iyo wlidiisii intuu ka tegey ilaahay qalbiga ha u adkeeyo shakhsiya nin muumina oo afgaaban oo nin shaqo ah oo nin dadaala ayuu ahaa markaan ka hadlo doorkana doorka uu ka baxay somalilan buu ka baxay aqoonyahan somalilan ka baxay buu ahaa oo sectaris farabadan ama qolooyin badan beeraha hadday noqoto hadday qoladan fow noqoto hadday fsu-du noqoto hadday wasaaradda caafimaadka noqoto howl badan ninka soo hayay buu ahaa markaa geeridu waxaa la yidhi geerinimaadan garanayn iyo geeljiray ku wanaagsan tahay shalay halku gaadhigu kusoo dhacay ku dhacay baan soo maray isagoo intaanan soo gaadhin baa katroolka kalabayd ayay sheegeen waana soo maray meeshii markaa waxaan leeyahay inaa lilaahi wainaa ilaahi raajicuun marxuun abtiyo mahdi geedi qayaad waxaan ilaahay uga baryayaa jannatulfirdowse inuu ilaahay ka waraabiyo waana dariiq la wada marayo runtii taariikhdiisa lama soo koobi karo abtigay waxaan leeyahay samiryeebeena ilaahay hanaga siiyo dhammaanteen ku hadlaya magaca saaxiibadii marxuumkan ee shaqada waxaan leeyahay ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo doctor mahdi geedi qayaad ehelkii qaraabadii asxaabtii iyo shacabweynaha uu ka baxayna waxaan leeyahay samir iyo iimaan ilaahay ka siiyo wuxuu ahaa nin mu'mina afgaaban sikhi ah wuxuu ahaa beel daajiye ah ku eg had iyo jeer shaqadiisa iyo gurigiisa annagu in badan baanu hoy ku wada noolayn miis baanu wada lahayn cuntada lagu wada karsan jiray isku majilis baan ahayn inta badnayd mahdi maanta xaqii ilaahay baa ku yimiday ilaah weyne waxaadka waxaan uga baryaynaa inuu su-aasha qabriga u fududeeyo
نوحها سوها الجمي وضدكي وحبر السلا جامع لها بريجي هره صول لسيايو كم لها سديتن كي إلى أيو سجاش كي تي دولة دوسية بربوري سوى وها بروفيسور جامع دي المقدشو معلن كاروها مركي دمبئ ودولة دو بربورتينا وحو كشق يفاوبو كبيرا بشقدي إلى إما كنا سيدي بو شقدي وشقيني وحوها ننتيرا هولا كما مارمانا رجع تكنيكال إما كنا سات فرصة ما يغان كا تكنيكال كا كشق يا ما كنا سات فور سكيورتي يو سكنان تعن تدا كشق يا أيوها أليات لو تبيو حفيز كيجي لما أنتو يعني وكوكيلا وحن كتعسيدينينا كتعسيدينينا ريركي يو ويسكي وكبحي داد كاسي مانتا وقوة دا مراكعين وناك جيس يو حلق يو وقل صمفال يو داد كا ريركا أولالها وحن آخرة وقبرينا إنو جنة الفردوسة أو سيو إلهينا وحن وقبرينا إنو نحريستي جنة كورابيين إنو حتروين يمقعوين يو مدى بكل أبوها سومال لانا إن تاريخ ديو نلوشي سينا runtii waa laga sheekeyay dhamaantu wuxuu baahan yahay waa duco waxaan ugu duceynaynaa insha Allah inuu jannada firdowso uu geeyo ilaahay jacuun geeridu waa xaq kulli nafsi daaqta mowt ilaahay waxaan uga baraynaa mahdi geed qiyaad jannada firdowso marka aniga aad ilaahay u naxariisay waxaan ku xasuustaa ninka walaalkayhi anoo magaalada xamar ee markii dagaaladii ee dowlad laantu ay dhacday oo iyo xaaskaygu u galay isbitaalka banaadir marka ilma laga soo jeedo laga qalay dhiglaan bay noqotay dhigii aanu baahnaa maalinta 29kii oo cid walba markii ay isku dhaqdo xasiiska dhigoonada isaga walaalnimo dhigii ugu shubay ana maanta ergannimadaanu imiday inaan ilaahay firdowso u weydiyo firdowso inaan ku kulanno oo ilaahay jannada firdowso geeyo waxaan tacsi u dirayaa ubadkiisi booridiisi iyo geedi qiyaad oo sii marinaya aadan geedi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un نقيم بضم بوها إلهي نحريس جنة كورابي إلهي نقرأ نقطب النحريسو والله كلهم رينيا خلق محن روائنا كتحسيه حاسكي سيامنا يعرور تيسي محن كلهم جعرائنا كتحسيه ريجي دي قياد دودهان يدمان برشوين تيوين تا بروفيشناليسكا وعافي تي في قرنك سومالي لان بورما.